أولاً waxaan rabaa inaan mutaqaana ifiyo degmada أولاً waxay ka tirsan tahay gobolka Shabeellada Dhexe waxay ku taalaa xeebta badweynta Hindiya waxayna Muqdisho dhinaca waqooyi uga beegan tahay ilaa 180 kilometer waxaa ku badan kalluumaysatada dadka xeebaha mutaqaana ka ganacsada ka kalluumaysta degmadu waxay aasaasantay xilli hore si saxa taariikhdeeda looma hayo laakiin ilaa mataqaanaa waqti fog inay jirtay oo ay fac weynta magaca ay leedahay degmada Cadale waxay ka kooban tahay markii laga hadlayo istilaaxa ama terminolojiga ama eray bixinta magaca degmada Cadale wuxuu iska saaran yahay la yiraahdo laba eray oo gaagaaban iyadoo midka hore uu yahay caday iyo leh oo lagu macneeyo degmo yacni cadayga uu aada ugu badnaay taasna waxaad ka arki kartaa dadka degmada Cadale yacni in uu sahlan yahay cadayga waxaad ka dareemaysaa ilkooda waxaana loola jeedaa la yiraahdo goob caday leh oo ay ka buuxaan geedaha lagu rumaysto Cadale ka hor intaan la aasaasin waxay ahayd la yiraahdo goob ay ku yaalaan teendhooyin yaryar oo ay leeyihiin dadka kalluumaysatada meel mataqaana ay teendhooyin ugu yaalin ahayd oo ay ka shaqaysan jireen xeebaha ku dhowdhow degmada Cadale waxay caasimad u ahaan jirtay dadka ku nool deegaanka ku dhowdhow maadaama ay ahayd magaalo weyn tan iyo ugu dhow tan iyo sanadkii 1307 hijriyada ayaa waxaa deegaankaas ciidamada Talyaaniga ee gumaystaha kula dagaalamay dadka deegaanka yacni dadka deegaanka dagaal weynay la galeen xaqiiqatan maamulkii markaas ka jiray oo Talyaaniga uu mataqaana horkacay waa sanadkii 1307 hijriyada waxaad arkaysaa inay mataqaana ay tahay waqti fog waqtiga laga hadlayo ee mataqaana ciidamada Talyaaniga ay dadka reer Cadale ay dagaalka la galeen oo uu hogaaminayay markaas Talyaaniga oo gumaysta ahaa kulana dagaalameen dadka deegaanka uu hogaaminayay dadka deegaanka markaas waxaa hogaaminayay Sheekh la dhihi jiray Sheekh Axmed Sheekh Abikar Xasan oo loo yaqiinay Sheekh Axmed Gabyo ama Sheekh Axmed Wacdiyo ninkaasoo ahay mataqaana sheekh runtii aada gumaysiga u necab gumaysigii Talyaaniga markaas jirayna markaa dagaal ugu qaaday dagaalkaas uu uga guuleystay runtii aan dhihi karno isaga iyo Talyaaniga iyo mataqaana Siciid Barqash ninkii la dhihi jiray oo xeebta Cadale yimid dagaal kulul uu la galay haddana waxaa la sameeyey jabhado halkaas laga aasaasay oo ka hor jeeda Talyaaniga muddo dheerna shaqaynayay mar dambe ayay burbureen degmada Cadale waxay horay u ahaan jirtay magaalo ay degan yihiin wadaaddo fara badan iyadoo ay ka mid ahaayeen magaalooyinkii ugu masaajidyada badnaay magaalada Cadale waxay ahayd magaalo oo masaajidyo badan ay ku yaaliin waa dadka culimadaana ay aada ugu badan yihiin dadka deegaankaas deganaa jiray marka waxaa ka mid ahay dad runtii markii dambena xilalka qabtay dibutaatiyaal ahay xildhibaan ahay oo magaalada isku dhashay wax ku bartay dadkaas waxaan ka xusi karnaa runtii ninkii la dhihi jiray abukaat Maxamed Sheekh Axmed Maxamed Sheekh Maxamuud Axmed Gabyo oo ahaa maskaxdii ka dambeysay dastuurkan la yiraahdo dastuurkii 60-ka ninkii ka dambeeyo isla markaasna wuxuu ahaa dowladda daakhiliyada wasiirkii dastuurka ee waqtigaas jiray sidaasoo kale waxaa ka soo jeeday wasiirkii arrimaha gudaha oo lagu magacaabi jiray Sheekh Maxamuud Sheekh Axmed Cadaan Kutub Xoor
oo ah wasiirka arrimaha gudaha. Sidaasoo kale waxaa ka soo jeeday rag saraakiil ah oo uu ka mid ahay sareey guuto Axmed Maxamuud Cadde Qoorweyne la dhihi jiray. Sidaasoo kale ragga degmada yacni xilalka ka qabtay waxaa ka mid ahay Cali Hagarini la dhihi jiray oo ahay xildhibaan ka soo galay degmada Cadale. Marka dad waxay ahaayeen mutaqaana runtii. Markaan soo qaato Axmed Maxamuud Cadde Qoorweyne wuxuu ka mid ahay shantii golaha sare ee kacanka. Wuxuu ahay reer Cadale yacni wax badanna ma taqaanaa. Isla markaasna wuxuu ka mid ahay gobernankii gobolka Banaadir iyo maayarkii magaalada Muqdisho. Haddii aan dib ugu noqono Sheekh Axmed Shaah Abikar, Sheekh Xasan, Sheekh Axmed Wacdiyo, runtii wuxuu ahaa nin adeegsada gabayada loo yaqaan masafada. Masafada markaan ka hadalno waa god ka mid ah godadka gabayga. Laakiin isagu waa ka bedelnaayo, wuxuu adeegsan jiray aayadda iyo xadiiska ayuu kala dhex baxayay. Markaasuu mataqaanaa oo dadka wuxuu ugu sheegayay iyadoo aayadda iyo xadiiskana ay tahay inuu haddana mataqaanaa af Soomaali ku gaarsiiyo. Marka wuxuu ahay nin aad macnaha culimadana waaweyn ka mid ah, muftina ah. Degmada sidaasoo kale waxaa ka soo jeeda rag mataqaanaa qaali ku ahay ummadda oo wax badanna mataqaanaa yacni wax badan u qabtay. Mithaal markaan soo qaadano rago badan oo barfsoora ah degmada kasoo jeeday, wax ku bartay, markii dambe mataqaanaa xamar yimid waxbarashadoo kale, weliba qaasatan manhajka carabiga raggii mataqaanaa kaalinta weyn ka geystay waxaa ka mid ahay Professor Cumar Calisow Axmed oo ka mid ahay mataqaanaa raggii aan dhihi karo manhajkan carabiga raggii mataqaanaa aad dejiyey oo ku dadaalay dadkuna inay carabiga wax u bartaan. Waxaa ka mid ahay sidaasoo kale Professor Axmed Maxamed Cumar Rafaci. Waxaa ka mid ahay Xuseen Sheekh Axmed Kadare. Raggaasoo dhan waxay ahaayeen raggii wax ku bartay degmada Cadale, isla markaasna mataqaanaa aqoontoodii la yimid halkan. Dowladdii mataqaanaa wax badan u qabtay, ka shaqeeyey, raggaasay ka mid ahaayeen. Markaan soo qaadano sidaasoo kale waxaa jira rag badan oo iyagana mataqaanaa culimo ahay oo qudaad ahay oo aan ka xusi karno, sida mataqaanaa Sheekh Cali Siciid oo ka mid ahay mashaaikhdii mataqaanaa degmada Cadale oo qaaliyaashii markaas joogay. Waxaa ka mid ah Sheekh Maxamed Qaali. Waxaa ka mid ah sidaasoo kale Alwaalid Raxmatullaahi Sheekh Maxamed Axmed Cabdi oo aan annagu mataqaanaa aan ka mid nahay dadkii mataqaanaa ka yimid mataqaanaa dhabarkiisa, oo ka mid ahay mataqaanaa qulaadii markii dambe xamar maxkamaddii weyne joogay. Wuxuu kasoo jeeday degmada Cadale, isla markaasna haddana mataqaanaa wuxuu ahay nabadoonkii guud ee qoyskaas maamulayay oo dadkii xeer beegtida ahay loogu imaanayay. Runtii degmada Cadale waxaan dhihi karnaa dad waaweyn oo ajilla ah kasoo jeeday, oo madaxan ahay, mas-uuliyiin waaweyn, qaaliyaal ahay, rag wax barto aqoonta, ilaa kuwa hadda joogo noolan ognahay oo ay ka mid yihiin rag barfsooraha oo mataqaanaa wax ku bartay mataqaanaa degmada Cadale. Waxaa ka mid ahaan dhihi karnaa ninkan mataqaanaa dhiinka guud ee Jaamacadda Ummadda, Xasan Maxamed Xasan Xasan Cadale, iyo Maxamed Cadale oo isagana mataqaanaa ninka bisha cas koonfurta iyo waqooyiga madaxa ka ah. Raggaasoo dhan waa ragga aan sheegi karno oo yacni dadkii Cadale intay wax ku barteen magaalada Muqdisho mataqaanaa yimid jaamacad, haddana mataqaanaa u wasii baxay oo aqoontooda ay aad u dheereed. Runtii dadkaas ayaa degmada ka mid ahay dadkii mataqaanaa wax ka qabtay oo aqoontooda. Markaan soo qaadano aan wax yar dul istaagno, Sheekh Axmed Gabyo wuxuu ahay gumaysidiid, wuxuuna tiriyey saan ii sheegay gabayo badan oo Talyaaniga mataqaanaa uga soo horjeeday. Waxaana ka mid ahay gabaydiis gabay yacni lagu soo qaato elementariga aan ku qaadanay weliba aan dhihi karo, oo mar walba mataqaanaa Soomaaliya dhexdeedan caan ka ah, oo gabaygu uu leeyahay Soomaaliyaan u dagaalamaynaa, dalkan ballaaran u daaficaynaa, kuwa dulmaaya la doodgelaynaa, dabeelka muudku intuu idaadihin, kilibka dood cunin, deebna aan noqon,
duriyadaada dib looma aase kuwa dambaan u dari falayna kufriga soo dega diida leenahay marka waxaa dareemaysaa mutaqaanaa in degmadu ay tahay degma yacni qadiim ah dadkeedu mutaqaanaa ay yihiin dad bisil ilbaxnimada aada uu reer cadale waxay ka mid yihiin degmooyinka gobolka shabeellaha dhexe weliba maxaa markaan yacni waxyar dul istaagno degmadu waa ka qadiimsan tahay degmada jowhar oo hadda mataqaanaa caasimada maxaa le waxaa xarun ahayd mar walba degmada cadala xarun ahayd oo laysugu imaanayay maxaa le degmada jowhar mar dambaa la helay taariikhdu markii laga hadlayna 1307 cadala jirtay marka waxaad dareemaysaa inay isku fac ahayn jowharna waqti dambaa la helay weliba la yidhaahdo waxaa helay nin talyaaniga ahay oo magaalada tegay oo la yidhaahdo villaja duka de la brusia markaasaa mataqaanaa heli degmada waqtigaas wixii ka dambeeyey mataqaanaa magaalada jowhar ahayd laakiin cadale waxaa dareemaysaa inay mataqaanaa 1307 hijriyadii waa dareemi kartaa degmo jirta inay mataqaanaa ka yacni aansan tahay degmooyinka kale weliba aan dhihi karno magaalooyinka soomaaliyeed markii la qiimeeyo waa magaalada ugu taariikh iyo fog dheer waa degmada cadale runtii waa degmo kalluumaysi oo kalluumaysiga aada mataqaanaa ugu dheer khayraad badan leh sida xoolaha iyo kalluunka waxaa kale ay degmadu leedahay dhul beereed aada u fog iyadana mataqaanaa waa lagu ammaanaa waxaa kale ay leedahay deegaan ballaaran oo aada ugu habboon dalxiiska waxaad arkaysaa xeebta waa xeeb dheer oo xeebta muqdisho aan ka yareyn oo mataqaanaa ku wanaagsan mataqaanaa yacni dalxiiska aadna mataqaanaa ay dadka dalxiisayaasha u yimaadeen ilaa haddana mataqaanaa lagu xisaabtamo in degmada cadale dalxiis loo tago waxay leedahay shawri waaweyn oo maaragtay ay dadka aada oo aada arkayso cawbaarta meesha la yiraahdo oo meesha ninkii fanaanka ahay uu maaragtay ku soo qaatay murtida cawbaarta dheeriya cadalay ku dhalatay in badan oo ka mid aad maqasheen marka degmadu waxay leedahay dhul beereedsaan idin sheegnay meelo dalxiis ah xoolaha mataqaanaa ay yihiin dad xoolo dhaqata ah waxay degmada sidaasoo kale hodan ku tahay noocyad badan oo ugaarta ugaarta iyadana mataqaanaa waxay hodan ku yihiin degmada cadale ugaarta waxaa ka mid ah sida mataqaanaa deeradoo kale yacni xeebta cadala laga helaa iyo dambacadda waxaa la yidhaaha oo aada u buuxdo deexda cadale sidaasoo kale degmada waxaa hoos yimaada tuulooyin kale ah xaaji cali cadu uul bursho shiiq ceel muluq masaajid cali guduud maxaasiciid geelgub burdheere wargaadhi iyo kuwo kaloo badan yacni tuulooyinkaasoo dhan degmada cadalay hoos yimaadeen marka waxaad arkaysaa degmadu inay mataqaanaa ay ka fac weyn tahay degmooyinka oo dhan runtii taariikhdaas yaroo kooban inaan mataqaanaa bulshada aan ka siiyo degmada cadale inay tahay degmo fac weyn degmo mataqaanaa u ah ku dayasho waa degmooyinka kale balse mataqaanaa waxaan aada uga xunnahay inay mataqaanaa degmadu ay saamaysay dagaallo yacni baaxad leh oo burbur badan u keenay barakaca ku dhacay laakiin insha allahu tacaala waxaan rajaynaynaa degmada inay ku soo noqoto sideedii hore marka akhiiran waxaan rabaa inaan mataqaanaa aan uga faa'iidaystay wareysigayga dadweynaha reer cadale ee jaaliyadaha kala duwan waxaan rabaa halkan inaan uga gudbiyo fariin ah message ku saabsan bal inay mataqaanaa degmada ay mataqaanaa horumariyaan soomaalidu waxay tiraa dal walba dadkiisaa dhiso dalkiina waa degmada cadale markaan leeyahay dadweynaha ama jaaliyada reer cadale adduunyada dhinacyadeeday kala joogaan ilaa orobay joogaan amerikay joogaan australiya joogaan carab iyo wadamada afrikay joogaan dadka reer cadale ma aha wax yacni lasoo koobi karo waa jaaliyad weyn oo ballaaran oo weliba aan dhihi karo dadku waa u ilbaxsan yihiin laakiin waxaan aada uga xumahay inaysan mataqaanaa intay ku soo noqdeen waddankooda aysan mataqaanaa ay dhismo ku sameyn marka waxaan leeyahay waddankiina dhista ka faa'iidaysta sidaasoo kale ugu dambeyn maamulka degmada cadale guddoomiye muuse maxamed kale waxaan kula dardaarmaa dadka inuu dhulka uu siiyo dadkuna dhulka inay dhistaan oo dhulka la nooleeyo ma aha dhul inta mataqaanaa la iska qabsado laga kala tago laakiin waxaan rabnaa dhul
la nooleeyo la dhiso bilicdiisa la soo saaro laga dhiso hoteelo laga dhiso magaalo weyn laga dhiso maxaan kuu sheegaa mataqaana iskuulaadkii iyo goobihii waxbarashada laga dhiso meelo dalxiiso ku wanaagsan laga dhiso kalluumaysatada looga faa'iidaysto la geeyo friiji waaweyn talaajado ay mataqaana argoostada iyo kalluunka ay ku keydiyaan taas waa fursaday waxaan leeyahay reer cadal uu ka faa'iidaysta fursadaas nooleeyana in badanoo ka mid a inaad mataqaana degmadiina dhistiin wabilaahi towfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullah.